waqtigii ballaadhnaa ee ka socday guddida guurmadka abaaraha ee heer qaran ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Daniel Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Siili oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku maraya gobollada bariga Soomaaliland ayaa wuxuuna saaka aloortii hore kulan baraaran la yeeshay madaxda heer gobol iyo heer degmeen gobolka Siraar Gaasha waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada madaxweyne ku-xigeenka guddida abaaraha qaranka naga soo gaaray kun qoys oo raashina oo loogu talagalay dadkii joogay tuulooyinka yaryara kuwii ugu baahida badnaa oo aanu soo qornay waana la qeybiyey si wanaagsan waa loo qeybiyey magaalooyinka waaweyn oo culays badan saaran yahay iyo tuulooyinka ay ka badan 500 oo qoysna maanaan siin laakiin kuwii ugu yaryaraa ayaanu runtii ku saydsaydhinay kunka waxaa kaloo iyagana lasoo gaadhay saamiya foundation oo runtii 150 booyadood oo biya lasoo gaarsiiyey oo runtii iyagana 150 goobood iyagana la gaarsiiyey oo runtii iyaguna biyahaasina ay naga baxeen waxaa kaloo jira hay'adda raxmada kuweyd oo lasoo gaarsiisay 150 raashina oo loo qeybiyey barakacayaasha aynaba iyo 10 booyadood oo biyaa waxaa kaloo gobolka sool naga soo gaaray 8 booyadood oo aanu gaarsiinay degmada ceegaag oo iyadu runtii koonfurta ah oo meelaha abaarta iyo biyo dhaamisku markii hore uu ka bilaabmay iyaduna qayb ka ahayd waxaa kaloo iyadana jirta riig biyo macaan oo xukuumaddu ka qodayso dureedka magaalada caynaba oo runtii aad iyo aad runtii loogu baahnaa oo runtii isaguna biyihiina keenay qorshihiisuna imika socda bankii iyo laguna rakiibaya imika hawshiisuna socotaa waxaa kaloo isagana jira oo runtii wasaaradda biyaha iyo xukuumaddu ay runtii ay hirgelisay ceelkan weyn ee ku yaalla ceelkan ee caynaba oo runtii hay-adda UNDP ee wasaaradda biyuhu ay iska kaashanayaan in biyihii la macaaneynayo oo ay soo saarayaan mishiinadiina ay dul yaallaan farsamadiina socoto in maalintiiba ay soo saari doonaan 150 foosto ilaa 200 foosto oo lagaga maarmi doono biyihii runtii danyarta iyo ay dhaansanayeen meelaha fogfogna laga keenayey run ahaantii ceelasha runtii gobolka ku yaalla badidoodu waa shaqaynayaan oo biyaha ay soo saarana waa biyo adag oo runtii xoolaha xagga xoolaha uun dee ku filan laakiinse dee waxay u baahan yihiin mar walba dayacsi joogta ah oo runtii lagu hayo waftiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka oo u soo kicitamay inay dalka xaaladda ka taagan ee biyo la-aaneed soo indhaindheeyaan waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynaha reer caynaba iyo saxaafadda iyo dadka shalay oo dhan bacadka taagnaa iyo maaragtay ciidamada qalabka sida bilayska iyo baan u mahad celinayaa ilaahay baa mahadle waxay muujiyeen dulqaad badan oo ilaa shalay bacadka u taagnaayeen waxaan aniga ka warbixinayaa gobolka Saraar degmada caynaba sidaa ogtihiin dee waxaa ka jirta biyo la-aan xoog leh ayaa ka jirta ummadihii gobollada dhexna way isugu soo guureen madaxweyne waxaa ku talagalaysaan haddii aan laydmo meesha inay taallo gobolkii Saraar iyo gobollo kale oo badan oo dul saaran oo culays ku haya ayaa ku talagalaysaan madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland golihiisa wasiirada ee garbaha u ahee la socda golaha wakiilada bulshooyinka gobolka labada gobol qorshaha waxaanu codsanayaa in lagu daraashadkii labada gobol oo dadkeedina isugu yimi iyo mid kaloo dul saara sadka biyo dhaamiska iyo baahida waa in laysugu daraa labadii gobol iyo dadka ku soo haddii beheed maayoy ku soo qaxay ayaa waftidaa ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Soomaaliland hogaaminayo iyo golaha wasiirada xildhibaanada qaranka madaxda gobolka Saraar warbixinta bara saabku bixiyey ayaa baahidii gobolku ku dhan tahay haddii dhowr qof la siiyo hadalka qof waliba kelmad buu odhanayaa ku talagala ilaa sool iyo sanaag iyo waddanka inta harsan ciddii aan maanta hadalku gaadhinina warbixintii baahidii gobolkay ku jirtahay sidaasaa raalli lagu ahaanayaa madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland xubnaha golaha wasiirada cuqaasha salaadiinta haweenka dhallinyarta dhammaan xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo kuwa wakiiladaba dhammaan ka soo qaybgalayaasha dadweynaha sharafta badan ee gobolka Saraar waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa kadib
runtii ujeedada uu safarka dheer loo soo galay khaasatan gobolada bariga ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka waxa weeye in loo kuur galo oo la ogaado xaaladda abaareed ee dalkan ka jirta. Xaqiiqatan guddidu waxay gashay ilaa iyo 23 shir oo lagaga shaqaynayay uun sidii loogu khidmayn lahaa ama dadka loogu wax loogu qaban lahaa, ha noqoto biyo la qaybiyo, ha noqoto cunto la qaybiyo, ha noqoto in gurmad iyo ummad kale oo wax laynoo weydiiyo. Intaasi ayay ka shaqaynaysay guddidu runtii muddadaasi. Waa safarkii ugu horreeyey ay guud ahaan gobolada bari ay ku soo marto. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Annagu kaayad ahaan annagoo guddida kaashanayna mar walba waxaanu ka shaqaynaa gobolkan saraar waa ka shaqaynaa, marar fara badanna waa nimid oon maanta uuna aan ahayn. Saddexdii sano ee u dambeeyey saddexda sannadoodba raashimaanu ku qaybinay. Sannadkan oo ugu dambeeyeyna hadda bishii January 1000 qoys oo 6000 oo qof bil raashinkood ah baanu ku qaybinay. Maantana waxaanu u nimid in aanu ballan qaadno inaynu bilowno raashin qaybin cusub. 1500 oo qoys oo cusub oo noqonaya 9000 oo qof raashinkood hal bil ayaa registration-keedu hadda ay bilaabmi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo oo gobolka loo qaybin doona haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa loo baahan yahay uun sidaa u kala jilicsan tihiin ee dadkaasi ay u kala dhibaataysay soo guurto badan baa runtii jirta. Dadka aynu xoogga saarayna waa dadka reer miyiga xoolo dhaqatada ah wey. Annagu waxaanu ka shaqaynaa waxa weeye waa dadka meesha ay dhibaato ka jirto, balance ma eegno, halkay dhibaato ka jirto ayaa loogu muhiimsan. Waana ka shaqaynaynaa gobolka insha allahu wixii kale la helana waanu wadi doonaa intaa ku ekaan mayso. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inaga soo furto dhibaatada iyo abaarta. Ilaahay baynu baryaynaa, gacantiisun baa lagu dhergaa. Waxaynu keennaa waa wax kooban. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdiga ballaadhan ee halkan maanta ayaan soo gaarayba. In allaaliya inta madaxda sharafta ee halkan wada joogta, ilaa xildhibaanada, dadweynaha halkan isugu yimi cuqaasha iyo salaadiinta iyo bahda miidiyooduba waa salaaman yihiin. Haweenka qaaliga ee xagga dambe jooga ee milicda fadhiya, soo dhoweynta wanaagsan sameeyey, gogasha wanaagsan noo dhigay, aad iyo aad baan iyagana u salaamaya. Waxaan anugu laba kelmadood baan odhanayaa, waa mahadnaq un weeyaan waxaygu dowlad ahaan wixii la taray iyo waxa maanta yaalla waa laga warrami doonaa. Anigu aad iyo aad waxaan idinka mahad celinayaa. Taliyihiina waa i hortaagan yahay sidii quruxda badnayda noola soo shaqayseen bergi dhoweytaynu aafada aynu dabar jaraynay. Dhammaantiin aad gacanta nagu siiseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dowladda Jamhuuriyadda Soomaalila aafada aynu isugu wada tagnayna waxa inaga caawiyey oo runtii inagu taakuleeyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii xoogga saaray madaxweynaha ku-xigeenka oo labaduba xoogga saaran inay aafadaasi inaga soo afkoodo. Marka taa horta sidaa ula socda, ceelasha cusub ceel maahay, waa laba ceel aynaba waagtiina dee laba bilood ka hor baanu ceelasha ka bilownay, waanay dhammaadeen maalin ilaa laba saddex casho ka horna qalabkii mashiinadii iyo qalabkii kale lagu soo saaray dhammaystirkii baan usoo saarnay. Waa ogtiin shalayna xooluhu waa ka cabayay. Maantana ceelasha waa debiye way soo tufeen oo imika aynu soo booqan doonaa haddii alla ka dhigo. Halkan ceelkii hore weynaayo caynaba la odhan jiray ee biyaha qadhaadha ee la odhan jiray berigii hore loon jiray biirta caynaba, mashiinno waaweyn oo lagu nadiifiya baanu iyana idii keennay oo maalintii 150 foosto oo nadiif ah oo biyo moysaxaasoo kale soo saaraya, kuwaasuna dadka dee afcaafka way ku filan yihiin, waana laga sii kordhin doonaa haddii alla ka dhigo. Waxaan idiin sheegayaa waxaasoo dhan maaha wax alle qabtay ee xukuumaddaasaa qabatay aan ka midka ahay, waana waxa waajibka ugu lahaydeen. Halkan aanu joogno gobolka waxaa ku xiga xafiiskii howlaha guud, waa kii maalintii bil aan joogay aan idiin dhisay anoo wasaaradda howlaha ka dhinaca shee kaga sii dhegsana waa kii wakaaladda biyaha oo imika wasaaradda biyaha, isaguna waa idiin dhan yahay. Dee waxaas waa waxa u qalantaan ila gobol baa tihiin, magaalada taariikhiga ah baa tihiin,
ولا شكر على الواجب وواجب جدا ولد على كل هيدين وحنوني وحويرون ده كنا دباتيسن أبارها يديها راتكو وهيو وحنا نكقبن كرئينا نكقبنه لكن وحن شعلة هاي سيدا رضو تاي أين لكو هرتا محاينو خبسان نبيا مركو هرا أيا ميشا كتكتا ويو نبات بينو هاي سنة عيدي بينو هاي سنة حوينا كل جينك الصومال أهنا قدوميها قول متك أوارها إهر كرن أيوة وبرس خبك قبل كسرار محمد حاشين دبل قريشي العقدان وهي دوات نكون ودور ولوجو تلاقي لا تكيا وعروس سامين يكون الجود هم بقبل كسرار كين عقلك بناي كوه لين ما تتجن تو ده نواقع مش ده كده أيوة كاين مكانه وهي كده عي الدنيا دبل أيوة وتك دبلي سبا هم والبع دوار إنسان وحنا صوب حنا وده صوتان وحنا صوب حنا نين المات حالتا أنا صوب كور قلنا كجيت تدلك يود وركان هينين تبطن حتى نين نهيج خصو عربنا حالتك تاجن يوم مدة دليل تويا وحي قبان ما أنتوا ما سفر كي وما أنت أفراد ونلتو بنا كبر كسرع سالت شكتنا مدلا سطحنا بالوضع هيد قد جوا يجرتي هما يبحوشن برابطي في النامس كا إيو مارت عيني كا أمارس هاي برابطي وحنونا هول كجنو قشين تا يسدي تك حلوش كارسين لا يسدي تد قيلة دا مارس لو كارسين لا قيلة دا عالم كان يو ودك بدي سين تبي دي سين تبا يا قيبي برشة خيس ومالا إن الحكومة أبا بشو أو ترى هذا لبعت هجرتا سيدا خصوصا نغنين صوت نصنا دوضو سومالا جرتي وأنه كل سنة قرن كامان تاينو كنا علون النبتيسا يهور مركيسا وحنو كسو قاني مروال باينو واسكو تشاني قبل كسرار دوميوها قدقا تاكولين تعبارها قبل كسرار يكون يجيرنا إن شاء الله فعن الله يكاكو أسترو إلهي نوحنو كرشانينا أنا قانا إلهي نقو أسترو أو أي قادو رنتي داتكي لوغو تلقالي oo aanu ilaahay ka baryeyna in ay ku gaadho Cabdiraxmaan Mushaale rarka eriya magaalada Aynaba dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobile-kiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyaha maaliyadeed